horas van cada en la manta. Comenti orto hal istimala mar alala iyo mar marke arabto ina kod kaga afalan qaysid macnaha kod a qortay ina sharax hadid tusaale hadu waxaan qaadinaynaa H1 taasoo la isticmaalo mar alaala markii aad rabto inaad waana qorto. Waanka kadib waxaan ku darayaa baragraaf kaasoo asna markii aad qoraal caadi aad rabto, kadib waxaan iska isticmaalaynaa qoraalkeena kaasoo ah lorem 10 erey aan rabaa. Kan waxaan dhan horay u soo sharxay, kadib asigana waxaan rabnaa sawir. Sawir aad rabno waxaa lana asigana image, kadib ala twin dot block 3 kaas ayaan qaadanaa, maxay leen bananka wala block 3 dot jbj. Waxaan dhan horay u soo sharxay, kadib waxaan tegaynaa qaybteeni waa kana. Sidaa ujeedin waa kaasa. Inta maa kusoo baxay H1, kan waa ciwaankeena, kan waa tagistiga aan qaadanay, kana waa imagekeeni. Waxaa rabaa labadooda inaa isbarbar dhigo si aan hal mar aan iskula aragno. Waa kana labadooda wax yarkan aan yareynaya si kan shaashada dhan oo nagu wada qabsado. Sidaa ujeedin waa kana. Haddii aad rabto ciwaan inaa isticmaasho, hal isticmaala H1 ilaa iyo H4, H2, H6 waa kasoo hadla waxaas. Qoraal caadi aad rabtana waxaad isticmaalaysaa paragraph. Image haddii aad rabtana waa kana, taagaas aad isticmaalaysaa imageka meesha aad ugu sheegaysid waa kana. Sourcega waa imagekaaga meesha uu yaalo, meesha aad ugu sheegays. Qoraalkan wuxuu soo baxaa haddii imagekan la waayo, kaasoo sawir. Qoraal haddii sawirkan la waayo waxaa soo baxaya qoraalkan. Haddii aan tusiyo waa kaasa waxaa soo baxay sawir, balse sidiisa ayaan ku celinayaa. Marka waxaan rabnaa muhiimadeenu waa comment waxaa loo isticmaalaynaa laba qaab ayaa loo isticmaalaa. Marka ugu horreysa inaa koodkaaga ku sharaxdid, haddii aad rabto inaa comment aad sameyso, commentiga horta website ma kasoo muuqanayo maya, commentiga website kama soo muuqanayo. Comment sidoo loo sameeyo, comment waxaa loo sameeyaa marka ugu horreysa waxaa qabanaysaa shiftiga, kadibna waxaa taabanaysaa calaamada koma, kadibna waxaa kusoo baxaysaa calaamadaas oo ah ka yar, kadib shifti ayaa qabanaysaa, kadib waxaa riixaysaa number one calaamadaas oo waxaa kusoo baxaysaa exclamation mark, kadib waxaa riixaysaa minus ahadi aa qoray minus halaa kalan asiga ay dhammaystiray alaan waa qori karo balse uu soo buud maxaa yeel imid ayaa isticmaalaya asiga ay aabanaa minus adhe, kadib minus ka weyna qoraysaa oo ah shifti dote komada geeskeeda waaye. Komada iyo ka yar iyo ka weynta waxaa ka helaysaa maada kan ku xiga waa labada button oo ku xigto ka yar iyo ka weyn labadaas maada kan ku xiga ka helaysaa. Waa kan comment haddii aad maqasho html waa kana. Commentiga waa kana waxaa dhigi karaa kani waa ciwaankii koowaad. Kani waa ciwaankii koowaad, hadda waa falanqeyni sidaas ay ugu hadalna waxayna daba socotaa. Waa kana H1 waxaa dhona kani waa ciwaankeen koowaad. Sidoo kale haddii aad rabno inaan tagistiga asigana hadda commenting aan tusaale waaye, balse markii aad website aad qoreysid commenti macno buuxa leh ayaa meesha isku qoranaysaa. Bas hadda kan waa iska tusaale keliya, commentiga qaabka loo qoray ayaan baranayna. Hadda sida ayaan leenaa shifti ayaa riixaysaa, kadib comment ayaa riixaysaa, waxaa kusoo baxayso calaamadaas ayaa kusoo baxayso waa ka yar, kadib waxaa riixaysaa shifti, haddana halka ayaa riixaysaa exclamation ma kusoo baxayo, kadib calaamada oo xariyaysaa minus, kadib asiga ay dhammaystirayo. Kani waa waxaa jira store ticket kaasoo commentiga adigoonan dhib gelin oo si fudud ku qoran karti. Store ticketkaas waxaa waaye waxaa qabanaysaa control iyo calaam su-aalka, waxaa qabanaysaa control, kadibna xariixsaa calaam su-aalka control ka qabanaysaa, kadib xariixsaa calaam su-aalka,
كدي كومنتيغا عادي وحكو سمينايو كود كان يكو سمينا او فيوتشر ستوديو استعمالو كدي بحلالي وحي عربتا او قرنسا اوكي كاستو سالايو هاي شورت كت كلي روينا انتو سيو قيبتا ايميت كان استعمالنا اوكي كدي بسيدا ان سمينا حلا كنترول على مسألكا اوكي كدي بحلالي هاي كمان صبر كي كوبات اوكي كمان تيجي ساس قبك سيالو استمالا وحان عميش عنكو قرنه هذا دي عمسيد كان عطيو عرفريش عدو نصوبة حام حايل كليو حام عالو تلقى لئن لغو فهم كليه كود كان عنك ميشا انت نو قرن حا انت نو قرن كليه ان النشر حام بسا لغو تلقى لمان وح ميشا او لغا اركاي ماهن ان قبك لنو عالو استمالا قبك سوي هدي عربتو ان كود كاقا اتجابيسو هاتو سالو كالي كان دوكومنتي واسمينو كالك سوقو كي دي بحان سوق هذا كومنتي ان انت يوك فرما وكنا انت نو كيرما هادي على انكت اندو قيب تانن وذو كومنتي انو غامركا هجونا امانا كي دي بنتا يوك سو حرايا هجونا اودان واكاس كومنتي على قدي وعي نقطة عقار مركي عقار نقطة دي عم سيد كتاق عرفريش عدو سيدا وجي دي محا قرصو مي هجونا اودان وا قرصو انتم حايل ميش ايكا قرصو انتي هذا ديا كومنتي اكسارو اك انت كيرمتا ديا اكسارو كان اسكتترو او سيف اندو كدبنا انتي مالو عرفريش ادو حسو باي كان وعوان كينا سيديسا يكسو نقنا لو اسقاب بولو استمعلا انا كود كاقا مراتي جايبين سا اسكي قرسيد ايو انا كو شرحتيد اوكي ام حارب ارتو انا كان مقا عاك بدل فعل كام حايلة عشر كان الاشركي لواد ما عمركا مقا انا كبدل عربا او مقا قودا او باشرا حان نقولو فانا السيفاس كي ديب سيفاسا عمركي عدو واكنا مقا عيسى وعلي اي جايتيجا عشيرو الاسكالية على ساكسو قابسنا كي ديب حالي السيف اوكي سيف مركي عدو وكاسا مقا نحن وضع شرو كاسو مقا قد كنتبها لها ريفريش هذا ديا كان قرنو وكاسا ان متك عربتها كورتيجيسا كنتبها ريزا كنترول يعلم سؤالك كنتب كومنتي ان اسيقا يكو سارا اكدون اسدبن وكاسا ريفريش اللي اي بلسي فيل كان اي فيل كان وكال دويم حايلي لو فيل اي كارنو ذن وكان عشرو فيل كان سين ديسكتوب كالكين فيل كلا لغسمي وكان اوه مسيف انسا اوكي سيدا وجيدين كومنتيك ووقاتي معايا لووقر سومي مقالك انتا سيونو ويجي هاي فيديو الاكسار جنال كان سبسكراب سار ما سنين